halkan runtii waxaan u nimid waad la socotaan bay ila tahay inaan ka qayb galo shirkii maalgashiga afrika ee london ka dhacayay ujeedada koowaad u nimid oo muhiimadda koowaad u nimid waxay ahayd inaanu runtii mid shaqay ahayd inaanu ka soo qayb galo yacni shirkaas muhiimka noo ahaa puntland muhiim u ahaa soomaaliyana muhiim u ahaa waxaan leeyahay runtii shirkaas wanaag badan baa ka soo baxay waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galay markaan intaan joognay runtii waxaanu yeelanay shirar tiro badan oo kala duwan oo side events ah oo shirka ka baxsan oo ay ka mid tahay FCO-ga Foreign Commonwealth Office-ka arrimaha dibadda ee UK baarlamaanka waxaan sidoo kale aragnay DFID oo ah hay-adda horumarinta ee Ingiriiska waxaan kaloo tagnay jaamacadda UCL University College of London waxaan kaloo oo tagnay waxaa la yidhaahda hay-adda African Educational Trust oo hawlo badan ka wada dalka iyo runtii qadadii quruxda badnayd ee Buckingham Palace laftigeeda waan is leeyahay wanaagsan bay waa la socotaanu hadda in badan naqubaha oo kada maqasheen waxaanu wadnaa reforms sababtoo ah dowladnimadu waxaa la yidhaahdaa governance-ku it's all about institutions dowladnimadu kama soo harto haykalka dowladnimo amase institutions-ka kama soo harto marka Puntland inay yeelato isbeddelkeedu wuxuu ka bilaaban karaa change-ku waxaa la yidhaahdaa the turn over of political leaders dadku inay isbeddelaan madaxweyne yimaado oo mid tago macna badan ma suubanayso waxa weeye in uu dhaco yacni institutions-ka dawliga ahi inay xoog leeyihiin in ay yacni machine dhab ah oo dowladnimo uu jiro ayaa muhiim ah si taa loo helo marka waxaanu niri waxaan maxaan u baahanay reformskan u baahanay muxuu yahay kow waxaan ka bilownay inaanu sameyno waxa la yidhaahdo civil service reform in shaqaalaha dowladda isbeddel lagu sameeyo sababtu maxay tahay waxaan rabnaa qofka saxa ah inuu boosinka saxa ah joogo the right person at the right place inuu joogo waxaan idin sheegayaa marka ku bishaareynayaa 10 bilood gudahood Puntland waxay yeelanaysaa hal international airport sideed iyo toban bilood gudahood waxay yeelanaysaa labo two international airports laba sano gudaheed waxay yeelanaysaa three international airports waana dugu tijaabinaysaa waxaa kaloo hadda annaga qorshaha noogu jira in waad artay muumiranayaa insha allahu new deal programs-ka annagoo la kaashanayna iyo wadamada qaarkood oo meesha aan ka sheegaynin inaanu helo investment ah dhanka jidadka iyo dekada ugu horreeyaan laaskor iyo garacad dilaha yiraahdo